The best fertility center of the year 2024 was Logartay Marwa Fertility Center. isbitaalka Marwa Fertility Hospital ayaa ku guuleystay xarunta isbitaalka bixisa adeega bacriminta kan ugu wanaagsan sanadka 2024 kadib codayn ay sameysay Somali Business Award. Munaasabad lagu bixinayo abaalmarinta goobaha ganacsiga ugu wanaagsan sanadka 2024 ayaa waxaa lagu abaalmariyay xarumo ganacsi iyo goob waxbarasho adeeg hufan u qabtay bulshada adeegaha u yihiin. Marwa Hospital ayaa daboolay baahiyaha caafimaad ee horey loogu adeegi jiray dalka dibadiisa iyagoona sameeyay horumarar kala duwan oo dhinaca caafimaadka ah. Maamulka isbitaalka Marwa ayaa ka warbixiyay abaalmarinta ay hanteen iyo waxa ay ku mutaysteen abaalmarinta ay guddoonsiisay madasha Somali Business Award. Marwa Fertility Center aad baan ugu faraxsanahay caawa inay ku guuleysanay laba abaalmarin ee kala gidsan. Midda koowaad waxay ahayd fertility ugu wanaagsan Soomaaliya. Marwa Fertility waa sanadkii labaad ay ku guuleysanayso abaalmarinta aadka aadka qaaliga u ah. Midda labaadna waxay ahayd abaalmarinta bestiga innovation ah. Waxaan ku mutaysanay adeega IVF-ka oo maaragtay aan waddanka ku soo kordhinay iyo inaan nahay besti fertility ugu horreeyay ee Soomaaliya laga hirgeliyay. Sidoo kale inaan bulshadeena baahiyaha caafimaad ee fertility-ga ama dhalmo la'aanta u aadi jiray dibadda inaan ka habaqtirno taasaan isleeyahay waa ku mutaysanay. Marwa Fertility bulshada waxay u haysaa adeeg caafimaad ee la xiriira taranka rag iyo dumarka gaar ahaan dhalmo la'aanta iyo cudurrada la xiriira. Ana Soomaali Shabeelle TV Muqdisho.